بسم الله الرحمن الرحيم كل ونعكسان داوديال كسو دوادا برامج كالعيد سمتيل وإذن كاقي إيمان يا تلفشن كاسام نيوز حارون تيسا مقال دا مقدشو أنسى عبد الحسين يا برامج كايدي سو قد بنيسا وحنو كو أبال مرين دونا برامج كا وقاب بقتيا نسيبا إنقل قيب قادون دونا قار كم بدا معاميشا شركة دا سمتيل وكو عيدي سانيا برتنا بدا مركلا إيو برامج كالعيد سمتيل markana sidii hor dhaca barnaamijka aan kugu sheegnay barnaamijka la ciid Somtel ayaan markaas jawi kula qaadanayna qaar ka mid ah macaamiisha Somtel oo ku ciideysanaya beerta nabada ee magaalada Muqdisho markana waxa ila taagan mid ka mid ah macaamiisha Somtel oo aan ku soo dhaweyn doono mikrofoonka si barnaamijka uu kaga qayb qaato waxaan xusid mudan barnaamijka in markaas uu noqon doono qaab baqtiyaan nasiiba nambar ayaa ku xusnaan doono nambarka 1 ilaa lambarka 26aad ayaa barnaamijka markaas ku xusan oo iyagu nasiibkooda tijaab doona waan soo dhaweyn doonaa macaamilkan waxana markaas u tijaabin doonaa nasiibkiisa iyo waxa markaas Somtel ay ugu talagashay markii horese waxaan markaas ku leenahay ciid la caafiya ku soo dhawaa barnaamijka la ciid Somtel waxaad qayb ka tahay sidaad noo sheegtay macaamiisha Somtel sidaad u aragtay barnaamijka noocan oo kale aan maanta markaas goobta dalxiiska aan kugu soo booqano inagoo weliba abaalmarino ku wadna waa mahadsantiin waxaa u mahadcelinaya maamulka shirkadda Somtel iyo maamulka shirkadda Somnews marka waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ku leenahay barnaamijka baqtiyaan si uu noqonayaa sidaan kuu sheegay lambar 1 ilaa lambarka 26aad wax la'aan laakiin ma naqanaysaa ka cabsan lambarka 19aad ee barnaamijka iyo waxa ku xusan ayaan markaas u eegi doonaa macaamilkaas shirkadda Somtel isagu markaas macaamilka u ah waaw hambalya ayaan ku leeyahay marka la ciid la caafiya waxa markaas uu nasiib u yeeshay $5 oo lacaga ay markaa kugu talagashay shirkadda Somtel hal iyo laba maxaad leedahay oo maasintii shirkadda Somtel baayimaad ilaa ciidda bajaaj raaci waa leela maanta alxamdulillah waa taayala maasin tahay $5 ayuu ku guuleystay saaxiibkaasi macaamil ku ah shirkadda Somtel saaxiibada kale ayaa iyaguna markaasi aan soo dhaweyn doonaa waa maasin tahay marka la ciid la caafiya qaybii hore ee barnaamijka la ciid Somtel ayaan markaas ku gudu jirnaa shirkadda caalamiga ee Somtel ayaa barnaamijka taaba gelinaysa inagoo markaas macaamiisha iyo daawadayaasha telefishinka Sam News kula ciideysanayna beerta nabada oo iyagu markaas aan ugu talagalnaa abaalmarinada aan doonayna inay nagula ciideystaan shirkadda Somtelna ayaa abaalmarinadaasi bixin doonto markana macaamil kale ayaan soo dhaweyn doonaa soo dhawow ciid mubaarak ciidul caafiya ciidul mubaarak dhammaantiin umada Soomaaliyeed markastay joogan waxaa la leeyahay kula caan intuun bikhayr oo ku dhowahay macaamiisha maleed ee kumida waa ku faraxsan aad iyo aad u maasan tahay waxaa qayb ka tahay dadka sida weyn u isticmaala sim kaarka shirkadda Somtel maxaa markaas hal iyo laba aad oran lahayd marka la eego ka waran isticmaalka sim kaarka iyo waxyaabaha aad ka faa'iiday inta isticmaalaysay wallahi hadaan dhaho macaamilkii isticmaalka samaynayda halkan kusoo koobay ama tiri kari waxaan leeyahay 100% waa maasantiin dalka horumar u noqdaan leeyahay waa maasantiin aan leeyahay waa tahay aad u maasan tahay markana waxaad tijaabin doontaa nasiibkaaga lambarka 1 ilaa lambarka 26aad ee barnaamijka lambarkii ayaad qabsan lahayd laani nasiibkii hadaa isku dayo waxaan qabsan lahaa lambar 1 lambar 1 waa tahay nasiibkiisa ayaan eegi doonaa iyo waxa markaas uu nasiib ku yeeshay shirkadda Somtel ay ugu talagashay waaw alf mabruuk ayaan ku leeyahay waxaad ku guuleysatay lacag $5 oo ay kugu talagashay shirkadda Somtel oo ay ku leedahay nagula ciideyso meel walbo markaas saaxiibada ay joogaan ay ugu talagashay hal ilaa maxaad leedahay masha Allah ma sintii ma filay inaan samnayd aan ku qasamtay aan ku qasaarin maadaama intaas aan soo isticmaalay markuu waxaan lahay waa maasintii dalka horumar noqdaan lahayd maanta aad u maasantahay adiga iyo baahda kabelkan waa idin salaamay aad u maasantahay oo ku salaamayna ciid mubaarak aan ku leenahay
een wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka la ciid Somtel shirkadda Somtel ayaa markaasi abaalmarinada barnaamijka bixin doonto telefishinka Sam News ayuu idin kaga imaanaya Anisa Cabdi Xuseen oo idin soo jeedinaysa macaamiisha shirkadda ee ku sugan beerta nabadana waan la ciidaysanina wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka la ciid Somtel oo telefishinka Sam News idin kaga imaanaya markana waxaan markaasi markala soo dhaweyn doonaa mid ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel oo isagu barnaamijka nagu la ciidi doono soo dhawow ndow ma sha Allah barnaamijkan sanadkii hore noo ku guulay sanadkan warjeena insha Allah wow en sanadkii hore sidaad sheegtay barnaamijka waa ka qayb qaadatay oo Somtel waa la ciidaysatay markala ay fursad ku seenaysaa inaad la ciidaysato maxaad leedahay insha Allah Somtel way ku maasantay barnaamijkan markay ciid maalmaha farxad ah noo qabaneysa aad iyo aad u maasantahay markana waxaan ku soo bandhigaynaa baqtiyan siibka lambar 1 ilaa lambar 26aad ee barnaamijka lambarka qabsanaysa waa lambar 5 lambarka shanaad ee barnaamijka nasiibkiisa ayaan u tijaabin doonaa iyo waxa nasiibka u yeeshay shirkadda Somtelna ay ugu tala gashay alf mabruuk ayaan ku leenahay waxa markaas shirkadda Somtel ay markaa kugu tala gashay lacag $5 aad iyo aad aad u maasantahay waan kaaga mahadcelinaynaa qaybkaaga nasiib wacan ku leenahay ciid mubaarak insha Allah ay kullu aam wa antum bi khair Soomaaliland ciid mubaarak dhamaan ummada Soomaaliyeed inta muslimna ciid mubaarak aad u maasantahay ciid mubaarak aan ku leenahay waan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka qaabka aad ka qayb qaadatay waxa taabagalinteeda iskale shirkadda caalamiga ah ee Somtel oo iyadu markaas si doonaysa in macaamiisheeda ay kula ciido ama ay kala qayb qaadato farxadda munaasabada maalinka ciida wali waxa daawanaysa barnaamijka la ciid Somtel oo idin kaga imaanaya beerta nabada telefishinka Sam News aad ka daawanaysaan markana mid ka mid ah macaamiisha ayaan soo dhaweyn doonaa in barnaamijka uu ka qayb qaato iyo nasiibkiisa waxa uu noqon doono markaas soo dhaw waa barnaamijka ciid mubaarak anagana ku leenahay barnaamijka la ciid Somtel ayaa markaasi qayb aad ka noqotay oo nasiib aad u yeelatay inaad ka qayb qaadato nambarka 1 ilaa nambarka 26aad ee barnaamijka nambarkaan nasiibka ugu tijaabinayso waa maasanta horta waxaan ku tijaabinayaa nambarkayga nambarka 1 nambarka 1aad ee barnaamijka iyo waxa nasiibkiisu u noqday ayaan markaas u eegi doonaa waa tahay hambal aan ku leenahay waxaad ku guuleysatay $2 ay kugu talagashay shirkadda caalamiga ah ee Somtel maxaad leedahay faraxsanahay waxaan faraxsanahay in aan ka qayb galay barnaamijkan aadan u maasantiin waxaan mahadcelinayaa cameramanka iyo ayo walaasheeda aad u maasantaa anagana ciid wanaagsan aan ku leenahay waa kaaga mahadcelinaynaa qaabka qurxoon ee barnaamijka aad ka qayb qaadatay wali waxaan kugu jirnaa barnaamijka la ciid Somtel markana aan soo dhaweeyaa macaamilkan shirkadda Somtel soo dhow waa dhow walaal macaanta oo maadsantahay sidee u aragtaa in shirkadda Somtel ay goobtiina dalxiisa in kugu imaaday iyadoo doonaysa inay idin la ciidaysato farxadda idin kala qayb qaadato maasha Allah aad iyo aad ku faraxsan anagana soo dhawaa mar labaad leenahay iyo mar saddexaad waa tahay macaamilka shirkadda Somtel qayb ka tahay waxay nasiib kugu siisay ama markaasi ay doonaysa inaad kula ciidaysato number 1 ilaa lambarka 26aad mid ka mid ah nasiibkaaga ku tijaabi waa maasanta walaalkii lambarka 26aad ka qabsanaa lambarka 16aad ee barnaamijka iyo waxa markaasi shirkadda Somtel ay ugu talagashay ayaan u fiirin doonaa macaamilkan iyo waxa markaasi baqti nasiibkiisa uu naqday waxaan ku leenahay hambalyo waxaad ku guuleysatay $2 oo ay kugu talagashay shirkadda Somtel waa maasanta sidoo kale adigana walaashay waa tahay ciidul caafi aan ku leenahay ciid mubaarak barnaamijka la ciid Somtel waa ku dhawaa walaashay waa tahay barnaamijka waxa markaasi aan kugu talagalnay nambar ayaa jiro nasiibkaaga aad ku tijaabin doonto barnaamijka aad ka qayb qaadanayso nambarka 1 ilaa lambarka 26aad ee barnaamijka nambarka nasiibkaaga aad ku tijaabinayso lambarka nasiibkaaga aan ku tijaabinayo lambar 15 lambarka 15aad ee barnaamijka iyo nasiibkaaga waxa uu noqdo iyadoo Somtelna ay ku leedahay caafimaad ku ciid sanadkan sanadkiisana bashbashi barwaaqaha ku rajeynaynaa waan kugu hambalyeynayaa Somtel waxay markaas dabcan ay kuula ciidaysatay $2 waan dhammaan muslimiintana waan salaamayaa iid wanaagsan sidoo kaleeto aad u maasan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa qaabka qurxoon ee barnaamijka aad ka qayb qaadatay ciidul caafiya ciidul mubaarak weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Sam News barnaamijka la ciid Somtel ayaad markaasi si toos ah inuu ugu gudu jirnaa beerta nabadda iyo barnaamijkeeda kaga imaanaya markana mid ka mid ah macaamiisha ayaa barnaamijka ku soo dhaweyn doonaa ku soo dhow mikrofoonka waa ku dhowaa baa maasha Allah aad iyo aad ciid wanaagsan aan ku leenahay maasha Allah aan lahay aad iyo aad
نواته هاي شركة سمتل حي كلها هنا لعيدي سو فرحدة أنا لقيب سو نم إذا يكون صبر دي جالس نمبر لبر كوات إلا إلا نمبر كل حيلة بعثنا دي برامج كا نمبر كنسيب حاجة أكو تجابيني سو شن أباي نمبر كشنات وقتها هاي نمبر كصورو بحاي مر كلا فرصة كيف فايدين هاي نمبر كله لح أباي نمبر كل حاد برامج كا ينسيب كذا وحاول نقضي يعني مر كاسي أجي دونا العكشن دولار أو أي كوكو تلقى شيء شركة سمتل عيد كوكو ليست تهم باليو ما شاء الله تحي هذا وما أصلاً تحي وتحي عيد ونكسن عيد ونكسن إن وحدكوا واحد مركز قريب كنا قلنا سامع عميش شركة الصمتل برامج كل عيد صمتل نمرك أو كود جرتا نمبر كقواد لا نمبر كل حلوات نادي برامج كنمبر كنسيب كقاعد كتجابني سو نمبر كقصان لما كتب دوات لمبر كتدوباد إبراهيمش كا يروح نسيب كيسو ونقضى ينو أجي دونا متكم إذا صاحب هذا استعمال شركة عالم جاي سومتل ينسيب كيسا ينو أجي دونا هم بالي عن كلنا هاي سدح دولار كوبوليس ما سنت بقى يا دوما حتى هاي ولي واحد داون إنسان إبراهيمش كلا عيد سومتل مركنا عن سودو يا عميل كان كسوغان بيرت أنا بدو يسوق مركاسي جوي فرح ديد مد عيدات أنت وكو قاضنا يو تجمعون أكسن عيد ونكسن ونكسن وعن عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير. نوات هاي برامج كل عيد صمتيل وتلفزيون كسمنيس كاجي معنا يا مركزي عتقيب كنا قنيسة. سدوا أركتين برامج كنا شركة صمتيل وقف عيد سمع عميش هذا. والله وشركة صمتيل يعني أدي وتو حسن تاي برامج كان يعني إنه سمينا سو بتنزيب كه وأنا كفر حسنا إن يعني ما تاني وبرت جوينا كقريب قالوا. نوات هاي نمبر كوي لا نمبر كل حلوات نادي برامج كان نمبر كان نصيب كا كفايد سنة والله نمبر هذا كستو يبدين نمبر كي نصيب كي عن قف سنة وحتى نمبر لاتيشن نمبر كشان إلى وات نادي برامج كان ينو يجي دونا وحو نصيب ويا شيء شن دولار ويقول تلاقي شيء شركة دا سمتيل هم بلي هم كلنا شن دولار كيش هذا ما ستقول شيء تقالي كا هم بلي هم بلي سمتيل جرو جو بلي كا هذا ما سنتاي سمتيل جرو جو غيري وات هاي المر كلام عامل كلام صور وين دونا عيد ونكسن جمعة ونكسن عيد ونكسن عيد لمن نوات هاي برامج كل عيد صمتيل أو تلفزيون كسمنيوس كبحياة مركزي قيب كتهاي سدوا عرقت هاي برامج كان ما أنت عاد فرصة أوه هاي شو عادي قبطة دارحيس كجوجين هاي برامج كعاقة فايدين عادي هذا هو فرح سين شركة صمتيل واتا غيرا أنتو بدنا هذا استعمال واتا هاي نمبر كقواد لا نمبر كل حيل واتنا هذا برامج كنمبر كنسيب كعاقة كنت جابينيس سديد نمبر كسديدات برامج كاي واحد نسيب كوي شيء يعني مركن ويجي دونا واو هم بلي عن كلنا هاي شن دولار يكون قطلة قشة شركة دا سومتيل أيام مركزي نصيب كاغو نقضي هم بليو وقت هاي ولو حن كوجد جرنا برامج كلا عيد سومتيل أو تلفزيون كسمني سات كدابة نيسان سيدوك لنا شركة دا على ميجا سومتيل أي مركز يدو تعب جلين تيدول هذا هاي مركزنا معامل كم إذا معامل شو كل عيد سنة برتا أنا بضيع سوق مركزي وقف عيدين دونا إن فرح دا ماني كعيد أو عيد شركة دا سومتيل كل عيد ستو أبال مرنا مركز يو قطلة قشة سورو بسم الله ما يعي وفاطمة عبد الرحيم حسن وسودو وين الشركة الصمتل شقة ذو ضو سوين أكسن وقت هاي عيد ونكسن عن كل إن هاي وحمر كاسي لمبر كقواد لا لمبر كل حيلات نادي برامج كا لمبر كات كنت جابين يا سنصيب كا لمبر كشناد لمبر كشناد برامج كا هرايو بحاي مركها لفرصة كسيرنا لمبر كلاتناد لمبر كلاباتناد إبراهيمش كيان ويجي دونا يروح نسيب كذو ونقضي نوات هاي وحلينا هاي عمبليو شن دولار ويقول تلقى شيء شركة دا سومتيل يا مركزي أيكو جوليس عمبليو وات هاي بجودها إبراهيمش كي لعيد سومتيل وقبل مرنا كوبحنا يس شركة دا سومتيل يا مركزي انت عايزين أوجك إبراهيمش كان يساعد بحسين يدي سوجي نسي تلفشين كسمني سيادك داو نسيان بيرتنا بضايوني ذيك كمان يتن انت ندوب كل مدارنا صمالي وحن يدل لنا هاي عيد مبارك عيد العافية مالين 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 مالين
مجاين يا شرفتيو ما موسي الجلايو عاد مجا محنا دي